madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee dalka sheekh shariif sheekh axmed wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle. wafdiga sheekh shariif ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka cabdulaahi maxamed cali sembelolshe. madaxdan ayaa waxaa soo dhaweyn u sameeyey mas-uuliyiinta maamulka hirshabeelle ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkan cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe. sidaad og tahayba 4 sano ee dhismihii dowlad goboleedka hirshabeelle way dhammaatay. waxaan wadnaa dhismihii 2aad ee dowlad goboleedka hirshabeelle, meel wanaagsan ayuuna marayaa. baarlamaankiiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiyuu magacaabay, guddigana jadwal uu soo saaray. jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha allah inay dhacdo doorashada guddoomka. guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagaba ayuu marayaa. mudana madaxweyne soo dhowa baan ku leenahay, waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha hirshabeelle. aad iyo aad aad u mahadsan tahay. mudana madaxweyne soo dhowa ayaan ku leenahay. madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee dalka ayaa sheegay inuu halkan u yimid inuu xaliyo madmadow iyo khilaaf ka jira dhisitaanka hirshabeellada cusub. waxa uuna sheegay in waqtiyada soo socda ay xalka gaari doonaan khilaafkaasi. mar kale inaan idin soo booqano waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. nabaddana sideedaba waxay ku fiican tahay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta, haddaa maanta xal weyso biri mid kale ay imaanayso kaa ilduufisa. marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo mataqaanaa aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. maxaa yeele weli institutionadeena dalka, ama ha noqdaan kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xaliyo wixii mugdi ah ama khilaaf uhu jira in la xaliyo. taasaan u nimiday. madaxweynahana waa wadahadalnay in aan insha allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno. safarka madaxweynihii hore ee sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku soo aadaya xilli uu maalin ka hor ka tegay magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle. safiya cismaan cabdulle, shabeelle TV. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka, ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. haddaba ka isticmaal taleefonkaaga adeegyada IBS Bank.